هدي كده لقى بطه هرعضه لكن هدي أنا قلت هيدا كله جاي هذان اللي يين جوي قشمله سومالي أمر عنده بيت كم سوما بونتلاند يعني كذا هلا من ماذا سومالي وحكي كأمسيهنا وقع شعب بونتلاند مركم ما خل ذكره سياسي دم له إنه هذان خلده كوه جامي وما أقبل يعني لبري ما يمانته وحكي دم بيان ياسين تديس والله ولا كله ثقة حقي لك هذا يا هاي سكت أنا بل مالي هذا مجر مثلا مرك رسوله مرك حتى بل أرتدى هذا حالة وجود هذا الدلك يسبدل كقول عي قيمة دستورك بل سجود مرك هرا بسم الله الرحمن الرحيم مرك هرا السلام يا يو تاجر يا شو ذا يو شعب تسجود هامبا فرصة دنا نوكا فايدة سنة مرك هرا وحنا ربعنا هامبا ليه برلمان كا لبدي ساقل أمانتا سحر رجله ترى دي كنتون يشان سنة كم أقنات شعبك الصوماليات قعنتو ده ودبو عري وقول تاريخي ومددير لسوقي لون هالقمي سيدك ورقبتان لحدين سقال كيك وحكوه في طلبو الشعبك قعنتو وجرتي إيقا مالحبو دور رجري انقلاب ملتريا حكم كلو وريقي كوي الله باطن سنة كدب دقال لسوكي بربر دولي دي يوصو كباشو دولي دي فدرالك كوميدقار كهيدي كين يلغو دسيل لو دكوني أفرتي آيان رجزاري ووريا كنوضي الله ونعر استعمال حوين عبد الله يوسف دستور كواقا سنكو بايدا بكو بلونا لو دكوني اللحدي قدقي دستور كديارين اي حكومة ديليا مقعود مركا وحوصو مري مرحلة دا آدو كالدوان او انت بضان بين هايين وحيون رون هايين استاد كوار قبطان دولدي اسم بدلي فدرال كهاي ترى مركي لغو جري كوميل جاركي يوم انت كدن باي سوا tartan kasta markii la gelaayo musharax kasta wuxuu balan qaaday markii la doorto hadii la doorto dastuurkan dhameystiraya wuxuu noqday hadalkaasi hal ku dhig ama slogan jaranjaro looga dhigay kursiga lagu tago waxa ka rumeyay maanta madaxweynaha hadda talada haya madaxweynaha xasan sheekh maxamuud oo balankaas qaaday balan qodobadii uu balan qaadanay inta badan fuleen wax yarna ka dhimayay marka maanta ayay riyadii shacabka Soomaaliyeed runo qotay oo taladii gacantooda lagu celiyay arintaas maanta ay dhacday baarlamaanka ayaa labadiisa aqal si aqlabiyada ku ansixiyay in dastuurka dib u eegistiisi iyo wax ka bedelkiisi baa lagu guuleystay maanta iyadoo cidna ka hor imaan cidna ka amus marka taariikhay noo noqoto 2014 ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah in qofna diidin qofna ka amus inay gacanta wada taageen in talada loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Agartay arintan maanta ay baarlamaanku labada aqalba ay ansixiyeen waxa ka taagan buuq badan siyaasiyiinta way diidan yihiin maamulada qaar way diidan yihiin bal adigu taas waxay diidan yihiin maxay kuula muuqataa? Waxay diidan yihiin waxay ila muuqdaan lugooyo ummada Soomaaliyeed loogu talagalay sababtoo ah dowlad goboleedada cidi diidan horta dowlad goboleed kasta waxay soo dooratay xubno golaha shacabka ah iyo xubno aqalka sare ah iyaga soo dooray labadaas aqal ummada fadhida Soomaaliyeedna waxay matashaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedada wala mathala marka dowlad goboleedada naftirkooda dastuurka iyo dowladda federaalka iyo golayaasheeda waa lagu mathala marka dadka ay soo dooreen oo yiraahdeen taga golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed eena masala ee xuquuqdeena raadiya ee waajibaadkiina guta yiraahdeen haddana waa khald inay dhahaan horta wax taariikhda u galay oo khatar ku ah waay markaa waxaan kula dadaarmi lahayn ama ugu baaqi lahayn arintaas la joojiyo waana dhamaatan filaya siyaasiyiinta soo hartay siyaasiyiin horta dan u leeyahay waxaan la yiraahdaa hoggaamiye iyo siyaasiya la kaleeyahay hoggaamiyuhu wuxuu ka shaqeeyaa danta ummadda iyo jiilalka mustaqbalka siyaasiguna dantiisa ka shaqeeyaa la yiraahdo aanba ka mid ahaado maalinta la doorto kursiga ku fariisa maalinta ku xigta wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota ma dhaweeda marka leader hoggaamiyad ayuu noqday madaxweyne xasan sheekh horena uu soo ahaa in uu yiraahdo waxaan ballan qaadaa naftaan ag dhigayaa waana la fulinayaa baarlamaanka labada aqalna inay waajibkooda guteen ee shacabka Soomaaliyeed baaqidiisa kala duwan dhageysteen oo talada Soomaalida dhageysteen aad iyo aad ugu faraxsanahay siyaasigii marka shalay taladu si kale ahayd
adiga moogtahay hadaad siyaasi tahay hal maskaxa leedahay maskaxda faraha badan leh Soomaalidu hadii ay ka badato inaad raacdo raba ee hadii tayda ay noqon weeyso wuxuu waa qalad ee cadaalada raajirta ee looma dhama ee wax oo u cuntama maaha shacabka Soomaalida iyo Soomaalida guud ahaanba marka hadii fikirkaagu socon waayo waa la kala dhimanaa iyo waa la kala tagaa iyo ma jirto waxaa waa laga badiyay inaad dadka raacdo laga rabaa ee siyaasiyiintu marka aragtay kale qabeen laakiin maanta soo gabagabowday albaabadeena soo xirmeen iyaga laftirkooda saaxiibadeena waxaan ugu baaqayaa intoodi badnaadna waxaan filayaa shirkii July ka dhacay hotel Dikaale ee Muqdisho ayaan ku doodno madaxweyne Xasan Sheekh oo taariikhda ku galay madaxweyne ugu horeeyay Soomaaliyeed ee inta culaysi iyo dhibaatooyin arkay yiraahdo warbaliya maali jiray ayaa talin jiray ee madaxdi hore ee ra'iisul wasaaraha ee madaxweynayaal ee ra'iisul baarlamaanka uu yeeray wartala keenay dhibaato jiray talooyinkii aan ururineed doodeena ugu muhiimsan waxay ahaayeen qodobada maanta baarlamaanka ansixiyay ra'iisul wasaaraha in laga guuro waxa agta la madaxweynaha madaxweynaha ku xigeen loo guuro xisbiyada laba xisbi waxa barbartaalay saddex doodahani kamid ahaayeen waxaan ugu ahaan kamid ahaa siyaasintii ugu cadcada oo dhahay war xisbiyada aan saddex ka dhigno ra'iisul wasaaraha ayaan laga guurin ee madaxweynaha ku xigeen loo guurine aan dastuurka saxno asaga madaxa waxa isu gelinaya ha noqdo dastuurku mid madaxweynaha la doortay siyaasadiisa lagu fuliyo oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda fuli waaya oo ra'iisul wasaaraha bedeli karo hore u jirtay dastuurka hore ku taalay madaxweyne Aadan Cabdulla Ismaana ku shaqeeyay Allahu naxariiste Cabdirashiid uu magacaabay xoogaa waa wada shaqeeyay waayeen Cabdirashiid uu ku bedelay dastuurka ku taalay marka waxaan ahay siyaasiga ugu cadaadaya qabay in dastuurka la bedelay aan laga guurin xilka ra'iisul wasaaraha ee aan loo guurin madaxweyne ku xigeen wees barbar yaaleen labadii ayaa dood la galshay shacabka lagala tashado dugtiin waxgaradka Soomaaliyeed lagala tashado aqoonyahanada lagala tashado gabdhaha culimada u diinka siyaasiinta aan golayaasha ku jirin aan kamid ahay talan ka dhiibtay kulli waa ka dhiibteen aakhirkana de waxa sharci ah baarlamaanka labadiisa aqal in lagaga doodo ay meel mariyaan sharci ka dhigan maantaana lagu guuleystay Soomaaliyana maanta ayaa waxa u furmay baal cusub oo aan leeyahay waa guul umadu leedahay in laga naxo shacabka Soomaaliyeed ee jaaliyada dibadda ku cadiban kuwa xabsiyada ku jira kuwa ku tabaaleysan dalalka dibadda kuwa dhaqanka iyo diinta khatar laga gelinayo ogtiin ilmihii wax la baray dhaqan waxa uu jiraa iyo diin uu jiraa marka ummada Soomaaliyeed ee dibadda joogtana waxaan ugu baaqilaa iyaguna inay taageeraan go'aanka maanta dhacay si ay dalkoodu nabad u noqdo khayraadkiisa loo soo saaro baahida looga baxo waxa la isku dilay waa baahi marka baahi Alla uu kugu xukumin oo dalkaaga beerihii aad ogtiin oo xoolihii ogtiin oo kaluumeysiga iyo badda xeebta ugu dheer Afrikaan leena macaadinta iyo shidaalka iyo gaaska ceegaaga la wada ogyahay oo caalamku uu hunguriyeynayo isku keena haysto in ummadeenu ka baahnaato waxay noqonaysaa ihaano iyo mas'uuliyad darro siyaasiyiinta iyo hoggaamada dalka Soomaaliya kuwa hadda haya ku iman doona marka maanta waxaan leeyahay guushaas in dhinacyada laga wada istaago waxa ka dhiman la dhameystiro dastuurka sida ay balan qaaday labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheekhba iyo xukuumaddu in la dhameystiraan qabaa ee ummadeenu ay dhibka iyo xakaarka ka baxday dalkeeda waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii kusoo shaqeeyey ama xilligii dastuurkan la qoriyey qodobada qaar haatan ay dadka banaanka ka jooga ay diidan yihiin bal maxaa u diiday in si guud mar kale inta loo tashto dadka banaanka jooga sida hadda Puntland oo kale oo ka muujinaysa arrimahan walaac maxaa diiday in talada uu ballaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaal ma aaminsan madaxweyne Xasan Sheekh talada uuna ballaaray dowlad goboleedyada madaxdeedu waa ku celinayaa horaan u sheegay waa kuwa soo dooray xildhibaanada labada aqal senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka iyagaa soo dooray waa loo qaybshay waa ogtiin iyagaa keen marka mar hadday soo dooreen ay dhaarteen ay xildhibaano iyo senatarro qaran noqdeen shacabka iyo dowlad goboleed iyaga mathala waxa la siin karo waa talo hadda madaxweynaha dowlad goboleed ma fadhiyo madaxweyne Saciid Dani waa ka biyadiisan yahay waa walaacsan yahay hadda sheegaysa kuwii kale maanta miyay fadhiyaan iyo wuxuu diibayeen ma maya
حق أملها يقولون أنت فريسان عديان حق أملها حق وحاول الدتك أي صوت درين أي صوت دورين أي رادين كع إن مثلا قال يا شقرن كفدر على كنوج مثلا مركا هدي أتكتب جديد أنت هاي وحن وحن هذا كتب جديد أنت هاي حق عبد الله هاي إن لقاكم لكن وحفي عن هذا كتب جديد أنت هاي هذا كوت هلا وحفي عن جديدة كان نادي إلا هذا لقاكم عن ما يدديد أسكب حنارت الدور barwaaqada ana loo socdaho umadu leedahay khayraadkan loo soo saaro dalku nabad har noqdo kala dambeyn iyo dastuur joogto ha yeesho cididiida dastuur aan joogto ay haraacato abaar iyo baahid haraacato sidaas ay tagaysaa mugta umada Soomaaliyeed uba afduubnaan karto umana noqon karto hostage umana noqon karto dad dana siyaasadeed oo gaar leh shacabku waxay rabaan maanta ay dhaceen إذا كان مغني عدة ولا عك قبته وحان أبو باقي يعني عن لفت هذا اللي قضوه إني نحكي معه الديدي يسمى جرتو إذا الباب كله جحيرنا يسمى جرتو نحن حسن شيخ وحي الله دارتو كور دارتي أيوه جامينيا شخصنا ما رام الحويني قرنك قال يا شاب جو جماشة غير مسؤولية دهنا كم مغطى وودنيين أبراري إن وحان أمد معلوم البقية ليا بنت هاي لقبحش دستور عن دماني مدح وين مركز ترتم يا ميدو البلان قاضيو هذا لو ده اسبورنا يا حتى مين كحشوني شلو بلان قاضي هذه اللي دورته دستور كان ده مستري يا ما أنت موحول يا يلا ده مستري من اللي بنت ودي ده يا مدح وين حسن شيء غو براري أضرب كدكتين مريه تقال هو جامي الشباب إن لا ردوا أرجع حسدهم حوالي خوارجته قولها أو كان اللي وده أجي ومدح وين حسن شيء غن عبام يا ما شغانيس يا أجدد واتكوقف تنوى سياسي انت بنان كلا تاقنو ده هاي واخلط يان لا يان لا يان لا سحن انبارلم دسورك يان ديبوغيس اللا دمائسترين يان لا دمائسترين يان واحدة بدلين حلو بدلوا هاي انو واغان روزارة هاي قضبان بدلنا دستوريا واشاق وودوغيهم مدحونا شيخ شريف مركب الدولة دو كبعيسكم القبارك قضبي بدلين أضب كأن بدلنا بايدا بكو بدلنا وحوها أحد غرامات كأن كوشا غينيني وحوه شيئا يي إنان وزير لقد ديكي كارين قفا عن حلبان هين حلبان هذا بارلمان كي أن أنوغو الوزارة كو أهي كو جرانا لبان هذا كو أوفي عنا موغدا هين أما أوا قونتا برنا وحالو بحنا إنا إنا إيوغو حرن فيري دولة دي مدحوين عبد القاسم سلاح حسن واكلا بحسنا ينقولها شعبك إيا حكومة حل دبان كي وزير نقنا حل دبان مدو اسك دغاي مركاسا كيد كيسو قادنا حل دبان مدو دولد فدرالكو ملغار كهيد دباتده كجرتو وحيد نمن هوغاميه كوخيديها ايا اوود لهي مركا احد قرامات كي وخي كو قورتان قفا حل دبان هين وزير مو نوقو كرو سلاسان كوسو شقي مركاسا وحان كدغاي وزير نمن وحنا قورين وحنا اخري labas sano iyo goog aan u halgamay in baarlamaanka la furo oo banaanka wasiirada aqoonyahanada laga qaadan karo sideedana ma dhamaanin halganki jahliga ee aqoonyahanada lala diriray wali ma dhamaan ogaado Soomaali ha ogaato shacabka u ogow haddii wax dooranaysan mid aqoon leh oo idin keenin kara wax wax qabad horumar caafimaad waxbarasho xuquuqda dadku leeyahay mid baarlamaanka iyo xukuumadda ka keenin kara kana shaqay kara إلا دورته ولي لما وضعه قران جلافوين يا مسامير يا ويال مركا شركي سد حدكم وصوماليا مقدشة لقوقة بنجري وعن إيجا يدولد مدحوين عبدالله يسوكا شغينة والله ونعلي سيد مدحوين عالم مهد وقدومين أي شركة سد حدكم أيان أعس كان إنا نقود أحمرينو إنقو آنا دي سوصة رأيان أي كجران إن لفورة بارلمانك وأنا أوحرنانين حلبانك ليه حلبان هذا نفس الكودة بيقولوا ما حساب تمايان إن حلبان شرع الدجين توفر لي إليهن مد حكومة وجر وزيرين إليه حتى كما فكريا إذا نفس كذا وحي هذا الضوف إنه مريه كرو لكن أغندر هذا وحد على مرك إن غضب كي أن بدلنا أنت سوجي أنت شرك دي بهشيسين تب بالشدة مقدشو قو أنا ذي صار يعني ترقص كني أيان غضب بدلنا إن وده يا بارلمان كبنان كيس وزير القاضي كرو يا كهلا يا ليه كرا بارلمان وحمد بدلي كرا مدحونا الشيخ شريف واجيس أنا جو حانها
dhowr jeerna waa sheegay baarlamaankii aan ka midka ahay dowladdii federaalka bilowday muddaxadeedkeedu shan sano ah shan sano oon fasirnay oo aan dhahna sanadka koowaad dowlad isku ku dhammaanaya madaxweyne dooro ra-iisul wasaare raadi baarlamaanka ka ansixi xukuumad hala dhiso barnaamijka siyaasadda hala diyaariyo baarlamaanka halaga ansixiyo xilal halala kala wareega xilalka xukuumadda wasiirnimo aan weligiis naqan gabarha noqon oo soo fadhiisato afar shan lix bilood ay ka qaadeen inay fahamto hal sano dowlad isku ku dhammaana sanadka dambena kambeynaa bilaabanaya war bulshada saddex sanaha loo shaqeeyo iyo laba sanaha loo shaqeeyay yahay horta marka saddex sanaha loo shaqeeyay ka bedeshay dowladdii sheekh shariif markaasay afar sano keenta macnaheeduna yahay laba sano loo shaqeeya bulshada qodob dastuuriyo la bedelo ahay waxaa soo jeediyey sideed boqol shan iyo labaatankii ergedi dastuurka kumeelgaarka ansixiso oo axad qaramaedka ka bedeshay taasay raaceen baarlamaankiiyaa bedela qodobkaas soo bedel maheyn waxaa kaloo aan rabaa inaan ummadda u fasiro waxaan arkay siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo baarlamaanku ka mid yahay qaarkood oo dhahaya annaga dib u eegisana loo diray waxa ka bedelna looma dirin dib u eegista macnaheeda hata waa in la fasiraa dib u eegista iska eegma indhaha ku fiirimaya dib u eegista waxa waaye wax ku dar wax ka dhin ama siiqada bedel marka in la fahmay ayaan moodaya waxaan arkay dadaan fahamsanayn wixii ummaddaasu rabtay waa la sameeyey baarlamaan xagow u leeyahay wakiilowna shacbigiisa uga yahay inuu dastuurka wax ka bedelo waxna ku daro waxna ka dhimo iyada ayaa dhacda marka ciddii diidaneeday ujeeddo kaliya dana kale inay laheed ayaan anugu u fasiri karaa eimaanka allaha gelshaan leeyahay canuuftooda gadaal ha u liqaano maanta shacabkay ku xiran tahay inay wax doortaan waxyaabaha dhimanna waxaan dowladda madaxweyne xasan sheekh ka rajeynaynaa inay dhammaystirto garab ayaanu ku siinaynaa laba fariinna waa rabaa inaan diro oon ka faa'idaysto fursadan mid shacabka soomaaliyeed oo guusha usoo yato talada gacantoodu gashay inay difaacdaan oo aan qabyaalad iyo dana gaara iyo anaa malab idin siinaya iyo anaa dahab idin siinaya aan lagu khaldin ha doortaano madax matheli karto oo guul gaarsiin karto xuquuqdooda iyo qaranka difaaci karto shacabka inuu difaacdaan kula talinaya marka guusha usoo yatay dhallinyarada miidiyada ood idinku ka mid tihiin soomaalidu waxay tiraahdaa haddii caruurta ku tuuriyeyso adoo meel iska maraya waalidka raalli ka ah ya baraha bulshada dhallinyarada joogta ee madaxda caynayso oo dowladda caynayso oo beenta sheegaysa siyaasiyiinaa dirtay ragaa diray siyaasiyiinta waxaan kula talin lahaa aan ka mid ahaado wax fiicanha loo diray dhallinyarada inay dadka u gudbiyaan ee laga daayo waxaan ka naxaa waxyaaba oo xataa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta islaamku inoo goleyn in baraha bulshada iyo tiktok iyo laga sameeyo in laga waaniyaan rabaa dhallinyaraduna waa jiilka mustaqbalka dalkan xukumi lahaye inay akhlaaqdaas ilaashadaan dhaqanka islaamka ilaashadaan kan suuban ee soomaaliya ilaashadaan qabiilada la caynaayo iyo qabiilada la isku dirayana in baraha bulshada laga daayaan ku baaq lahay waa waqti soon wax fiican inay tahan qabaa fariinta aan dirayo iyo dadaaranka aan bixinaya marka labadaas fariimood aan diri lahay guusha maanta marka intaada soo gabagabeyn ma waxaa og tahay siyaasiyiin lacag ku bixiya in qof kale wax laga sheego telefishinadayba la taagnaayeen in madaxu ay lacag bixiso oo ay dhallinyarada u diraan dadka inay caayaan waxsira maaha idinkuna waa ogtihiin maya laakiin siyaasadda dadka ka shaqeeya oo mas-uuliyiinta inay habkaas isticmaalaan aan garanaya aniga weligay ma isticmaalno laaigu laakiin in la isticmaalo waa naqaana idinkuna ogtay marka adiga ilkahaaga afkaaga furan ilkahaaga tiri intay ga deysay waxaan rabaa dhallinyaradana inay ka waantoobaan siyaasiyiintuna wax laguma helo hadafna laguma gaaro in lees xogxogto iyo in wax la caayo iyo in la kala fogeeyo ummadda soomaaliyeed iyo beelaha soomaaliyeed aniga waxaan aaminsanahay soomaaliya shacabka soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka milyana inay hal qabiil yihiin waxaa marka qabaa-il loo kaga dhifayo jufooyin waayo families waayo waxaa kaloon rabaa qodob isna muhiima inaan taabto shacabka soomaaliyeed waa sheegay gobolka banaadir waad arkaysaa sidii usoo baxeen maalin dhoweed ay dalbayeen in talada shacabka loo celiyo guushii waa la gaaray dowlad goboleedyada soomaaliyeed inay taageeraan alag rabaa ilan xildhibaanadan iyo golaha iyo senatoradan maanta guusha keenay waa waajibkoodii gudanayeen waana wixii loo diray iyagaa usoo diray dowlad goboleedyada xarumahooda in lagu taageeraan qabaa guushan
waxa kaloo baaq noocaan oo kala soo diraya beelaha bulshada Soomaaliyeed ama jaaliidaha dalka dibadiisa jooga ee dowladnimada ugu baahida badan duruufaha ay ku sugan yihiin oo dhaqan habowga iyo diin habowga iyo qaxootinimada ay la daalaa dhacaya iyaguna inay taageeraan go-aanka baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweyne xasan sheekh ugu baaqaya fariintiida u dambeysa ee baarlamaanka mar kalean u hambalyeynayaa inay dhammaystiraan waxa dhiman waa maxkamadii dastuuriga haddii doorasho qof yeesho cod alla aado oo shacabku dooranaya madaxweynaha iyo baarlamaanka waa la iska qabsanayaa siyaasada waa la isu qabsadaa doorasha waa la isugu qabsadaa yaa kala xukumaya maxkamadii dastuuriga ahayd anoo aaminsan in madaxweyne xasan sheekh maskaxdiisa ay ku jirto iyo dowladdaba iyo baarlamaanka labadiisa alal in maxkamadii dastuuriga la dhisa ayaan ku baaqayaa guddiga xuquuqul insaanka in la dhisaan ku baaqayaa iyo golihii adeega garsoorka oo dhisi lahay hay-adaha garsoorka soomaaliya ma dhisna golaha adeega garsoorka muhiima u yahay garsoorka marka intaas ayaan ku baaqayaa qeyb ayaana ka noqonayaa ama tale in laga biibto ama in la taageero geedi socodka soomaaliya dimuqraadiyadeeda uu ku socdo iyo dowladdan howlaha fara badan qabatay inay dhammaystirto inta u dhimo hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dad badan waxay aaminsan yihiin aqoonyahana siyaasiyiin ah in isqabqabsiga uu dheeraan doono sida haatan siyaasiyiinta banaanka jooga oo kale ku tilaano iyadoo sidoo kale go-aano kale laga filan karo ugu dambeynna laisla aadi doono beesha caalamka marka adigu maxaad ka aaminsan tahay taas aniga isqabqabsi inuu dhamaadaan aaminsana horta beel caalam in laisla aado sharaf darawa dowladdaani aniga waagii aan ra-iisal wasaaraha olaysa ay ahayo dowladda ku meelgaaraya beesha caalamku talo iyo waxay nagu lahaayeen iyo culays maanta dowladda soomaaliyeed cid cadaadi karta ma jirto go-aanaday qaadanaysa iyadaa leh shacabka soomaaliyeeda ku taageersay marka waxaan isleeyahay anigu ciddii su-aal qabta anugu aqoonyahanaan ahay siyaasiyiinaana ciddii wax qabta miiska ha saaro ha ka doodo hadday ka doodo ee laga bato ha raacdo laakiin haddii aniga tayida kaligay haddaan la yeelin gow iyo gash maleh soomaaliya umadan karto bidkan soomaa puntland yaan kaaga hadlaya puntland waxaa is haysta waa siyaasiyiinta siyaasiyiintu hadday dana gaara isku haystaanna danahooda gaarka ah ka hadlaanaan kula talinaya hadday dana umadeed isku haystaanna danihii ummaddu maantay meel mare wax kale go-aano kalea laga filayaa puntland anigu ma aaminsan puntland gobanimada soomaaliya dowrkay kasoo cayaareenna waa naqaanaa midnimada soomaaliya waxay ka aaminsan yihiinna waa ogaa shacbiga puntland marka ma khaldi karo siyaasi danluhu inuu haadaan khalada ku hogaamiyo ma aqbalayaan midnimada iyagaa ugu horreyo ilaalinaya soomaalinimada iyagaa ugu horreyo ilaalinaya cid ku goodin karta haddii tayda la diido dalkan kala goynaa dalka ciddii kala goynaysa khayaano qaranay ku jirtaa sharci iyo waxaana ka yaala dastuur la baryi maayo maanta waxay ka dambeeyan anigu dhowr jeer baana ka sheegay miidiidana ka sheegay sharafna ka sheegay dowladnimo kuma timaada salaax iyo tuulme awooday ku timaada awoodaa lagu meelmariyaa awoodaa lagu ilaaliyaa iyo sharciga ee dimuqraadiyadda marka aniga walwalka aad sheegaysaan ama siyaasiyiinta dhehaysa wallahi waa la kala tega xagee la kala aadaya ha iska tagaana bal meelay aadaa ma jirto mashama waxay ku biirayaan khawaarij may ku biirayaan no muraaday lahaayeen muraadkay lahaayeen waa soco waaye dastuurkooda qoraya in ay go-aan gaari karaan haddii koonfurta waxaweye soomaaliya ay waxay ku dartay dastuurka dowlad goboleeda waxaa ka weyn dastuurka qaranka iyo labada aqal ee shacabka iyo dowlad goboleeda mathalaya dastuurkooda waa dastuur gobol gobol iyo qaran ma isku miisaan waxaa meesha ay ugu qorteen siyaasi og baan ahay aqoonyahan og baan ahay shacabka puntland ilaahu yaa maanta afti weydiiyey anigu wax badan baan ogahay oon xeerinaya marka aniga walwal ma qabo soomaaliyana maanta wadada ay martay waa tii aan ku raadinayna konton san shan sana ka horeyna naga dhinta wadadaas wadadii baa maanta la helay ciddii wax tabanaysa mas-uuliyiinta ay ka tabanaysa hala fariisatitira waxaan taban waxaanan tabanayna madaxweyne xasan sheekh ilaahay maaha owliyana maaha waa hogaamiye la doortay oo waajib saaray oo dhaartay qeyb aan ka noqonayna annaga kulligeen ciduu ka gardaranayna hadaana madaxweyne waa gardana teejo laakiin xog xogasho iyo dacaayad iyo waxaan jirin iyo waxaan loo jeedin adiga hadda dan kula meeshan cadowgaan ka caro cadow hadda meeshan joog ma ka carare cadowgaan ka caro laguma caro
عربنا صومالي ووسرا عيسى من لماذا صومالي قرقوطا مقشو شعبك صومالي روان نجد جعليا النجد السياسيين توقفوا بلا بطنقار ايو حواجر السياسة لكن شعبك طنقار ملا حلولي من لماذا صومالي ومدى صومالي سوى ناكسان لهم عمرو هو شرعي مركا وحول ولا أنقوا مقبو إدي سؤال قبتنا إدي وقبتيني ويدي سان كله تلنيا إدي لقى قدرني أنا إنا نوهي ليان أنقوا ديارها إدي قدرني نبقى قدرني في جوب لقى قدرني ما يحسن